qoyska Borras ee Sabacina ninkii uu ku socday filimkii Hoteelka Rwanda, kaasoo loo sharaxay abaalmarinta Oscar ee filimaanta. Dacwaday ku dalbanayaan magdhow ku kacaya $400 million oo dollarka Mareykanka, taasoo ay geeyeen maxkamad ku taalla Mareykanka iyaga oo xusay eedaha afduubka iyo jirtilka ninkaasi ah. Sannadkii la soo dhaafay ayaa maxkamad ku taalla waddanka Rwanda waxa ay ninkaasi 25 sannadood oo xadhigga ugu riday falal argagixisnimo ah. Arrimahaasi oo ay taageerayaashiisu ay ku tilmaameen inay ahayd maxkamadayn aanay waxba ka jirin. Qoyskiisa ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Rwanda ay ninkaasi ka soo kaxaysatay gobolka Texas, halkaasi oo qurbo joog ahaan ugu noolaa kadibna ay geysay Rwanda. Waxaa ninkaasi lagu ammaanay inuu badbaadiyey 1,200 oo qof intii uu socday xasuuqii 1994-kii. Bayaan noo soo saaray qoyska Rasisa Bachana ayaa waxaa lagu eedeeyay dowladda Rwanda iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan inay maleegeen fudaydinta hubula kaca oo lagu duufsaday. Rasisa Bachana ayaa laga soo kaxeeyay gurigiisa oo ku yaalla San Antonio, waxaana la geeyay Rwanda, halkaasoo ay ku badnaayeen in lagu jirdilo oo si sharci darro ah lagu hayo inta ka dhiman noloshiisa. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in $400 million oo dollarka Mareykanka ah oo magdhowa ay sii kordhin doonto inta ay Paul Rasisa Bachana uu ku jiro xabsiga. Bayaankan ayaa lagu sheegay in cabashadan loo gudbiyey Washington DC, waxaana la gaadhsiiyey dowladda Rwanda, taasi oo aanan ilaa hadda meel fagaara ah amuurtaasi kaga hadal, sidoo kalena kama aanay soo jawaabin codsi ay warbaahintu u gudbisay oo la xidhiidhay waxa ay arrintaasi kaga jawaabayaan. Xasuuqa Rwanda ayaa waxa uu socday muddo 100 maalmood ah oo ka bilaabmatay bishii Abriil 1994, markaasi oo 800,000 oo qof oo u badan qoomiyadda Tutsiga ay laayeen kooxo xagjir ah oo ka tirsan bulshada Hutuga. Rasisa Bachana oo waagaasi ahaa maamule hoteel ah ayaa waxa uu 1,200 oo qof u ka ilaaliyey qulqulatada kadib markii ay hooy u galeen dhismaha. Filim uu Hollywoodka ka jilay wixii dhacay ee la baxay Hoteel Rwanda ayaa sannadkii 2004 waxaa laga sameeyey dhacdadan iyada oo dhan jital uu iska dhigay Rasisa Bachana. Sannadkii xigay, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka ee xilligaasi George ayaa waxa uu siiyey abaalmarinta madaxweynaha ee xorriyadda, taasoo uu ku mutaystay dadaalladii uu ninkaasi sameeyey. Hase yeeshee, Rasisa Bachana oo ahaa nin bini'aadamnimada ku dheer isla markaasina aad u jecel oo aad loo qadariyo ayaa Rwanda loogaga arkayay cadow, maadaama dhaleecayntiisii dowladdii dalka timid kadib xasuuqii iyo madaxweyne Paul Kagame ay dad badani dhagaha u dhaadhiciyeen. Muuqaal oo sannadkii 2018 soo duubay ayuu Rasisa Bachana ku baaqay in maamulka dalkaasi la beddelo, isaga oo sheegay in la gaadhay waqtigii aanu adeegsan lahayn wax kasta oo aan heli karno si aan isbeddel uga dhalino waddanka Rwanda. Waxaa la xidhay 2020 markaasi oo, sida ay sheegayaan taageerayaashiisu, diyaarad gaar ah lagu qaaday, taasi oo rumaysnaa in Burundi ay geynayso, hase yeeshee ay ka degtay caasimadda Rwanda ee Kigali. Bishii Sebtembar ee sannadkii tegay ayaa maxkamadi waxa ay ku heshay dembi ah inuu baritaaray koox fallaaga ah oo ka dambeysay weerarro ay dad badani ku dhinteen oo Rwanda ka dhacay 2018 ilaa 2019. Waqtigaasi dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay xukunka ninkaasi lagu riday. Wardi Xasan Daahir, Telefishinka Horyaal. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.